Haa, waxaan ku bilaawe dowladda dalka ayaa 15 milyan oo caruur ah qaab digital ah wax ku bari doonta kadib markii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu amar ku bixiyey in la xiro dhammaan xarumaha waxbarashada dalka si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus ee dunida sida saf marka ugu faafaya. Wareega Cabdinuur Alxaaj ayaa faahfaahinaya. Wasaaradda Waxbarashada ee dalka iyo Machadka Horumarinta Manhajka Tacliinta KICD ayaa iska kaashanaya in lagu guuleysto sidii ardayda casharada ay ugu baahin lahaayeen qaab dijitaal ah. Waxaa qorshahan lagu bartilmaameysanaya oo la filaya inay ka faa'iidaystaan ilaa iyo 15 milyan oo arday ah. Arrintan ayaa timid maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Kenyatta uu amray in la xiro dhammaan xarumaha waxbarashada si looga hortago in la isku gudbiyo cudurka COVID-19 ee uu sababo caabuqa coronavirus. We have suspended learning in all our education institutions with immediate effect. Macadka KICD ayaa sheegay in 4 sano la soo dhaafay uu diyaariyay casharada dijitaalka ee dugsiyada. Wasaaradda Waxbarashada ayaa lagu wadaa in lagu bilaabo todobaadka soo socday raadiyaha, telefishinada, YouTube-ka iyo barta ee The Kenya Education Cloud ay u adeegsadaan sar u qaadida ee arrimahan. Wasiirka Wasaaradda Tacliinta ee dalka Professor George Makoha ayaa sheegay inay ku dadaalayaan in ardayda waxbarashada si wataan iyagoo guryahooda joogo. The government is very concerned that they don't remain idle and to say that they should start on Monday 23rd of March to engage in the radio programs that are available. 10 milyan ee barnaamijkan lagu bartilmaameysanayo ayaa isku jira kuwa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee wadanka. Waxa wasiirka intaasi ku daray iyadoo la kaashanayo warbaahinta dowladda, barnaamijyada dhanka tacliinta la soo dayn doono maalinta Isniinta ilaa iyo Jimcaha, casharada iyo idaacadaha dowladda ka bixi doona inta u dhexeysa 10 ilaa 11 barqanimo. Dinuur Mahdi oo takhasus u leh cilmiga teknolojiyada ayaa wax ku weydiinay iskaashiga wasaaradda waxbarashada iyo Machadka Horumarinta Manhajka Tacliinta KICD si ardayda loo iyo casharada qaab dijitaal ah. Runtii arrinta markaad fiiriso uu ka dhawaajiyay wasiirka waa arrin aad u muhiim ah, balse su-aasha macnaha isweydiinayna waxaa weeye macnaha wadan ahaan diyaar ma u nahay e-learning? Waqooyi bari hadda inta la gaaran wadan ahaan markaad fiiriso ma u nahay diyaar the e-learning programs? Okay, raadiyaha la sheegay horena way jiri jirtay, wax hadda nagu cusubna maaha, laakiin maxaa isweydiis mudan amisa arday ayaad maaragtay access u heli karaa raadiyo? YouTube-ka iska badaaba, YouTube waa waxa geebisay jirtaaba iyo television-ka dhulkaan waqooyi barada si eegtana runtii inta xaafad ama inta dhalinyaro oo nasiib u leh inay TV arkaan ama ay qabaan ama xaafadda u taalo aaday u yartahay. Middan oo YouTube-ka uu leeyahayna runtii internet access-ka horta waaba wax xataa laga hadli karaa mawahaba waddanka oo dhan baaba ya macnaha inta internet isticmaalaysa ama e-learning isticmaalaysa ayaa ya 1 milyan ka yar. Soo ni hoo waa arrin fiican, laakiin as a country uma malaynaan diyaar u nahay. Wadamada horumaray oo meel walba access internet access u yahay, dhalinyaradana ay u leeyihiin maarat access technology-ga waa muhiim. Laakiin meeshan hadda aan kula hadlay macalimiintii caruurta bari lahaa ayaa technology aan macnaha dad aan isfahan u sii lahayn aan ahayn. Dowladda mar dhexdaas maxay keentay laptop projects oo digital learning program oo iskuulo maxay u qaybisay taqriiban 20,000 iskuul, laakiin programku socon waay because macalimiintana si fiican looma train garayn. Macnaha program muxuu iska ahaa maaragtay aan ni weyn loo sii lahayn. Markaa sii fiirisana programka digital literacy programka access waxa uu leedahay iskuulka dhexdiisa, macnaha iskuulka hadaa ka baxda access uma lahayd. Soo runtii uma malaynayay wax macquul macnaha wax inuu soo kordhinayo dhinaca tacliinta. Iyadoo guud ahaan dowladda ay xirtay goobaha waxbarashada ayna amartay in ardayda ay ku bartaan qaab casri ama dijitaal ay la socdaan dhanka telefishinka, raadiyaha iyo dijitaalka, su-aasha ayaa suurtagal ma noqon doonta in ardayda casharada ay ku bartaan qaab dijitaal ah? Cabdinuur Cali Alxaaji, warbaahinta Star, Nairobi.